maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inaanay awood u lahayn qaadista dacwadda maxkamadda uu gudbiyay la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Daahir Axmed oo loo garan og yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxkamadda sare ayaa shalay u fariisatay dhageysiga dacwadan oo kol hore maxkamadda uu gudbiyay Fahad Yaasiin kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ay hakiyeen natiijada kursiga lambarkiisu yahay 86 oo Fahad Yaasiin uu ku soo baxay. Dhageysiga dacwadda oo ahayd mid toos looga daawanayay qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida ayaa waxay dood adagi ku dhex martay garyaqaanka guud ee dowladda oo difaacayay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo qareenkii u doodayay Fahad Yaasiin. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baasha Yuusuf Axmed oo fadhiga shalay guddoominayay ayaa sheegay in maxkamaddu ay dib ka soo saari doonto go'aanka kiiskan, hase yeeshee go'aanka maxkamadda oo maanta soo baxay ayaa noqday inay aqbashay is-hor istaagii xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalayay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee ahaa in maxkamadda sare aysan awood u lahayn ka garnaqista cabashooyinka la xiriira doorashooyinka dadban ee baarlamaanka 11-aad. Go'aanka maxkamadda waxaa saxiixay 3 garsoore oo dacwadda dhageysanayay, kuwaas oo kala ah guddoomiyaha maxkamadda sare Baasha Yuusuf Axmed, garsoore Cabdulcasiis Maxamed Yuusuf, iyo garsoore Saalax Sheikh Ibraahim Diblaawe. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey u soo noqday agaasimaha hay-adda sirdoonka, haatanna ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo, ayaa kursigiisa oo tirsigiisu yahay 86 waxaa 20-kii bishii Febraayo lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, hase yeeshee waxaa natiijada kursigaasi hakiyay guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Lama oga go'aanka Fahad Yaasiin uu ka qaadan doono hadalka ka soo baxay maxkamadda sare ee Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.